oo digniin halkan ka jeediyo laba qolo ku jeeda ee qolada koobaad waxa weeyaan waa ganacsatada magaalada Boosaaso degan ee waxa rognahay maalmahan murtadeyntu inay isku dayayeen inay cadaad isku saaraan ganacsatada inay dagaalka galiyaan oo yiraahdo ilaaladiinu hadii qof lagu aqbalo lagu ikhtiyaalo ninkaas waa ikhtiyaalo mujaahidka ah soo qabtaan ama hadlaan inay ku baqdinayeen baan ognahay tan labaad inay xoog iyo culays isku saarayaan inay dagaalka maarka waxa weeye inay siyaabo kala duwan u galiyaan oo ka mid tahay inay dharkooda kale ilaalada ay xirtaan dharka ciidanka sidoo kale inay xirtaan waxaan leenahay marka anagu digniintaas ku wajahayna ganacsatada magaalada Boosaaso oo gaar ahaan kuwa ilaalada khaaska leh waxaan leenahay waxaa laynkaga baahan yahay kow inaad horta ka dheeraataan labiska iyo zeyga uu gaarka ah oo ay leeyihiin ciidanka murtadiintu dariskooda inaad ka dheeraataan oo aada qaadataan oo ilaaladiina gaarka ah ay qaadato dhar u gaara oo lagu garto maxaa yeelay mujaahidiintu waxaa hadaf u ah cadowga murtadiinta iyo ciidankiisu waa hadaf meeshay ku arkaan mana fiicna in maarata waxa weeyaan ciidankiinu iyo ciidankooda stay isku dhex takaadaan isku dhar ekaadaan meeshaas kaba intuu ka dhawaayo ciidankiinu idinka dhibiya soo gaadho taas waxaa leenahay marka dharkooda iyo libaaskooda ka dheeraada idinkana dhar gaara samaysta hadalka horena waa u jeedinay marka laba ku celinayna digniinta labaad oo ganacsatada ku jeeda waxa weeye inaan ilaaladoodu gaarka ah aysan ka qayb gelin dagaal mujaahidiinta looga soo horjeedo sida hoteelada waaweyn ilaalada ilaalisa oo ganacsatada gaarka ay leeyihiin iyo ganacsatada kaleba waxaa la rabaa dagaalka mujaahidiinta looga soo horjeedo inaad ka dheeraataan maxaa yeelay cadowgu ugu faroday murtadiintu inay idingeliyaan dagaal aan dagaalkiina ahayn arrintaasuna inuma haboona qofkii intaa ka joogsan waaya waa sagu go-aansada in ilaaladiisu ay ka qayb gasho maarata mujaahidiinta ah howlo lagu dhibaayo looga soo horjeedo wuxuu lamid noqon doonaa nimanka aan la dagaalamayn ayuu lamid noqon doonaa arrintaas oo nin ganacsada umalayna inu soo dhaweynayo anaguna ma soo dhaweynayno waa wadagaynaa marka inay ka dheeraadaan digniinta labaad waxay ku jeedaa dadka muwaadiniinta oo degan magaalada Boosaaso ayagana waxaan leenahay waxaad ka taxadirtaan oo ka dheeraataan inaad mujaahidiinta dhibtaan idinkoo u hiilinaya cadowga murtadiinta maxaa yeelay mujaahidiintu idinka idin daafacayaan gabdhihiinaga cadowgaan waxa soo gadan laayeen wiilashiinaga laayeen cadowga idiin gacangeliyeen xabashi iyo nasaara idiin gacangeliyeen diintiinina idinka dheereeyeen masaatiir bay idinku xukumeen dadka mujaahidiinta waxay u taagan yihiin oo naftooda u huraayaan waa idinka inay cadowga ka dulqaadaan haddii cadowga laiska dulqaadan cidda kooda ka faa'iideystaan waa idinka dhaqaalihiina sharicadood ku dhaqantaan ammaanka wanaagga adduunya aakhirada cidda lagu horeysa ka faa'iideysta waa idinka amaa mujaahidiintu dhiiggooday bixinayaan ayagu faa'iidaasu mid aakhara mo mid adduunya ka helinayaan waxaan leenahay marka qof kasta oo ka tirsan dadka degan Boosaaso oo isku dayo inuu mujaahidiinta hawlgalkooda markay ku dhex jiraan cayirsado oo isku dayo inuu qabto oo daba ordo hadda wixii soo gaaray cidna ayuu ku eedayn maxaa yeelay mujaahidiintu waa hubaysan yihiin naftooda gacmahooda ay ku sitaan shahaado ay raadinayaan ninkii haddaba daba orda waxay amar ku qabaan xabad beerka salkiisa inay ku dhuftaan oo iska reebaan maxaa yeelay ninkaasu waa nin cadaystay inuu cadowga ilaahay garab istaago hadalkaas hadal cad inuu noqonaan rabnaa akhiiran waxaan leenahay dadka reer Boosaaso wax cadaawada mujaahidiintu inay ma qabaan bal waxay jecel yihiin inaad ka xaroodaan oo xor ka noqotaan gacmaha xabashida iyo nasaarada oo sharcigeena aa tadbiiqisaan bay rabaan mujaahidiintu taasuna waa shay waajib idin ku ah inaad cadowgana iska dulqaadaan shareecadana aa tadbiiqisaan ood ku dhaqantaan qof kasta oo marka waxa weeyaan dagaalkaas maanta taagan oo mujaahidiinta iyo u dhexeeya murtadiinta u dhexeeya ka qayb gala waxa weeyaan waa nin waxa weeyaan asagoo adeeg go'aankiisa qaatay diinta kadib bal waxaa muuqatay ciidankooda rasmiga ah oo mushaarka qaadanaya murtasaqada ah inay ayaga laftirkooda hortooda mas-uuliyiinta inta lagu jiray si ka qayb galay dagaalku taasuna waa wacad waxaan leenahay marka si guud insha allah waxaan rajaynaa fariintaas una idin gaadho aad na qaadataan intaas Somalia, Kharoba, Harakatul Shaytan.